بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادة سابا نيوز سوماليا وراركا آن عاو إدين هاي نوحا كميدا حوك حساسي آه أو كساف سن قلاف كده شيء العقل غلب بحي قسند الدولة دهوسي وهورو كياتا أو حلكا كقادة يا وزير ديسا أرمها دي بدا سابا الحريرة كيس كدعوة دا بدا إيه سوماليا إيو حوكو ساف سن وحا أوصالكا كوها يو سفرك ورزل وزارة غير كجوغو مغالا دا بيدابو haatan ku soo dhawaada warkii oo faahfaahsan sida ay ogaatay 7 news Soomaaliya waxa khilaaf xoogan uu ka taagan yahay isla markaasna baaritaan lagu hayaa lacag ka maqan gobolka Banaadir taas oo badankeed baxday intii u dhaxeysay weerarkii ka dhacay xarunta gobolka iyo aaskii Allah u naxristay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahaana duqii Muqdisho engineer Cabdiraxmaan Umar Cusmaan Yiriso sida aan wararka ku helayno xisaab celin ay sameeyeen gudiga u xilsaarnaa aaska daryeelka iyo aaska dadkii wax ku noqday weerarka aqalka dawladda hoose ayaa lagu sheegay in lacag dhan hal milyan oo dollar ay baxday muddo ka yar hal bil. Lacagtaas ayaa badankeed la sheegay in lagu qarash gareeyay aaska marxuum Yiriso iyo daryeelkiisa, waxaana sidoo kale ku jira dadkii kale ee ku dhaawacmay weerarkaas. Lacagtan oo laga bixiyay qasnada dawladda hoose ayaa lagu sheegay inay ku baxday daryeelka marxuum Yiriso intii uu dhaawac ahaa iyo aaska geeridiisa. Sidoo kale, mas-uuliyiintii geeriyootay iyo kuwii dhaawacmay ayaa la sheegay in ay lacagtaas qayb ka ahayd meelihii ay ku baxday. Waxaa sidoo kale jirta lacag badan oo la sheegay in lagu bixiyay dayactirka iyo qurxinta xarunta gobolka, balse aysan jirin howl muuqata oo ay ku bixi karto lacag 10,000 oo dollar ah. Lacagta ugu badan oo dhan 700,000 oo dollar ayaa la sheegay inay baxday 24-kii Juulay oo ahaa maalinkii qaraxa uu dhacay ilaa iyo 8-dii Agoost. Sidoo kale xubno sarsare oo ka tirsan gobolka Banaadir ayaa noo xaqiijiyay in arrintan ay muran abuurtay, iyadoo la sheegay in loo gudbiyay xafiiska ra-iisul wasaare Qeyre iyo kan hanti dhowraha qaranka oo iminka baaritaan ku haya. Cumar Finish ayaa yiri, waxaan go'aansaday inaan hanti dhowrka iyo madaxda qaranka la wadaago tirada shaqaalaha iyo hantida gobolka aan ugu imid ka hor inta aan shaqo gelin, wixii markaas ka dambeeyana aan qaato mas-uuliyadda wixii dhaca, sida aan ka soo xignay mas-uuliyiin aad ugu dhow Cumar Filish. Diyaaradda lagu qaaday sidoo kalena lagu soo celiyey meydka Yiriso iyo dadkii la socday ayaa sida aan xogta ku hayno ahayd lacag la'aan oo ay ku deeqday dowladda Qatar, waxaana sababta lagu sheegay in aan la kireynin diyaarad military. Sidoo kale, aan Soomaaliya laga kireyn doonin caawinaad degdeg ah ee Qatar. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Qeyre ayaa shalay safar ku tagay magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka u ah dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, waxaana garoonka diyaaradaha ku soo dhaweeyey madaxweynaha Koonfur Galbeed, gudoomiyaha baarlamaanka iyo xildhibaano. Ra-iisul wasaaraha ayaa bulshada magaalada kula hadlay garoonka kubadda cagta ee magaalada Baydhabo, isagoo uga mahadceliyey sida diiran ee ay u soo dhaweeyeen. Qeyre ayaa bulshada ka dalbaday ama ka ballan qaaday in dowladda federaalka ay kaalinteeda ka geysanayso dhismaha ka socda garoonka kubadda cagta magaalada Baydhabo. Sidoo kale, ra-iisul wasaaraha ayaa la filayaa inta uu joogo Baydhabo inuu la kulmo madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Green, waxgaradka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, saraakiisha ciidamada qaybta lixdanaad, isagoo kala hadli doona sidii loo furi lahaa amnina loogu heli lahaa wadada xiriirisa magaalooyinka Baydhabo iyo Muqdisho. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xasan Cali Qeyre ayaa lagu wadaa inuu maanta magaalada Baydhabo ka dahfuro shir ay kasoo qayb galayaan hay-ado caalami ah, isaga oo kala hadli doona sidii deegaanada Koonfur Galbeed mashaariicyada horumarineed ee laga fulinayo gacan uga geysan lahaayeen. Haatanna Kenya, madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta ayaa ka fakaraya inuu xilka ka qaado wasiiradiisa arrimaha dibadda Monica Juma kadib markii dib u dhac uu ku soo wajahay dowladda Kenya siyaasadda arrimaha dibadda. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in Uhuru Kenyatta uusan ku faraxsanayn sida ay haweenaydan u hogaamiso siyaasadda arrimaha dibadda dalka Kenya, iyadoo gaar ahaan uu Uhuru Kenyatta dhibsaday dib u dhaca ugaga imaanaya khilaafka badda ee Soomaaliya kala dhexeeya. Sida ay u sheegeen dad ku dhow madaxtooyada dalka Kenya, wargeys ka soo baxa magaalada Nairobi, Uhuru Kenyatta ayaa dhaliilsan habdhaqanka wasiiradda arrimaha dibadda Monica Juma. Madaxweyne Kenyatta kuma faraxsana sida wasaaradda arrimaha dibadda dowladdiis ay arrintan qodaxda ku noqotay ee khilaafka badda Soomaaliya ay ula tacaalayso, ayuu yiri mid ka mid ah dadka ku dhadhow xafiiska madaxweyne Kenyatta. Maxkamadda caalamiga ah ee ICJ ayaa Khamiistii wax ay ogolaatay in dib ay u dhigto dhageysiga dacwadda badda Soomaaliya iyo Kenya. Dhageysiga dacwadda oo markii hore ahayd in la bilaabo bishan sagaalkeeda ayaa dib loo dhigay ilaa 4-ta bisha Noofembar ee sanadkan. Dowladda Kenya ayaa sheegtay in ay bedelayso wakiiladii dacwadda badda, kuwaasoo kasoo kala jeeda dalal kala duwan. Wakiilada dacwadda ee dowladda Kenya u xilsaartay arrimaha khilaafka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya ayaa waxa ay kala ahaayeen Professor Bayam Kayan oo u dhashay dalka Mareykanka, Professor Alan Boyle iyo Professor Matthias oo isna Faransiiska u dhashay. Wararka ayaa waxaa kale oo ay sheegayaan in Monica Juma oo wax ku soo baratay dalka Britain lagu dhaliilayo arrimo kale, kuwaasoo
sababay in madaxweyne Kenyatta ka fikiro inuu shaqada ka eriyo